رمضان قد أهله بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. أحاديث رمضان waa barnaamij aynu ku soo qaadan doonno qaar ka mid a axaadiidta nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ee uu uga hadlay soonka ama ramadaanta. can abi hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu اllahi sala allahu calayhi wasalam من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه متفق عليه. waxaa laga wariyey abu hurayrata radia allahu canhu inuu yidhi wuxuu yidhi rasuulkii alleh sala allahu calayhi waaalihi wasalam qofkii bisha ramadaan sooma isagoo aaminsan inuu farad ku yahay lagana ajar siinayo kana ajar tirsanaya oo alla darti keliya u soomaya waa loo dhaafaa wixii dembi ah ee u soo hormaray. bukhaari iyo muslim ayaa labaduba soo saaray oo isku raacay. u fiirso, wuu soomay wuxuuna ku soomay aaminsanaan iyo iimaan, wuxuuna ajarkiisa ka rajaynayaa alleh subxaanahu wa tacaala. saddexdaas oo uu isku darsaday si saxana uu ula yimid ayaa sabab ugu noqday in dembigiisii hore loo dhaafo. رمضان قد أهله بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين.